Dowladda Kenya ayaa warka soo saartay sababta ka dambeysay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta magaalada Nairobi laga soo celiyay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka dalka Kenya oo magacooda qariyay ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in xubnaha ka socda dowladda Soomaaliya laga rabay in fiisaha dalgalka ay kaga soo dhufsadaan safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku wargeliyeen inuu dhacay isbeddel cusub oo dhinaca socdaalka, taasoo keentay in xubnaha dowladda Soomaaliya la faro inay dib ugu laabtaan Muqdisho ayna tagaan safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa saakay dib loogu soo celiyay wasiir ku xigeenka tamarta Soomaaliya Cusmaan Libaax iyo laba senator oo ka tirsan aqalka sare, kuwaasi oo kala ah Ilyaas Cali Xasan iyo Samsam Daahir, maadaama loo diiday in baasaboorradooda diblomaasiga loogu dhufto fiisaha dalku galka. Waxaa xubnahan la socday oo garoonka ka gudbay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo lasoo baxay baasaboorka Kanada, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur oo lasoo baxday baasaboorka Talyaaniga, iyo weliba la taliyaha madaxweynaha farmaajo ee dhinaca amniga Cabdi Saciid Cali oo isna lasoo baxay baasaboorka Holland. Mas-uuliyiinta dib loo soo celiyay ayaa qorshahoodu ahaa in maanta oo talaada ah ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ugu qayb galaan barnaamijkan uu maalgeliyay Midowga Yurub, kaasoo looga hadlayo sidii loo maamuli lahaa khilaafyada ka dhasha isaga gudbidda soodimaha Soomaaliya.